السلام عليكم مرعي وحال دها سفيو كسو دوادا سان كوكين هدو إلهي يرهدو إن شاء الله ما انتو حاني لقيب سنايا سناك أنقرغو واستعمال هدو إلهي يرهدو أو كل فروت سموا فروت إنجاجن سموا حاوايم حال دها لوس هدو إلهي يرهدو أياني لشاري قرينا إن شاء الله أذيك إنتا نودان حيقوب فديدا almost 10 een adiga shantan habaw almost waxa ma leenaya $15 waaye only kan umba ugu qaalisan xooga wax yar kan waxa wasago box weyn soo gataa oo aan isticmaala si yar yar marka insha Allah snaaga gurigaan ka isticmaalo ayaan ila share kareenaya kan waxa waaye apricot kan waxa waaye raisin sabib maxal dha sabibka apricot ka Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano kana waxa waay almond oo duban haddu ilaahay yiraahdo kana waxa waay loos looska oo cusbada leh kana waxa waay cranberry haddu ilaahay yiraahdo asagoo engegan kana waxa waay walnuts marka insha Allah een waxa waay kan apricot een raisin almond walnuts kana waxa waay loos looska cusbada leh sida hadda u taqaanaan insha Allah kana waxa way cranberry insha Allah waani tusay wa furfuraya marka storeada marka tagtid all fruit ka waxa ka heleysa asagoo la cabirayo meesha aad ka cabiranayso any kind store aad ka heli kartaa waxa rabtaana ka soo qaadan kartaa oo fruit ah haduu ilaahay yiraahdo waxaan isticmaalay kelimi isticmaali kartid waxa rabtaa choice ka isnaaga aad jeceshahay ayaa ka soo qaadanaysa marka kuwana ugu fiican haduu ilaahay yiraahdo insha Allah intan ku shiridaya waani tusaay siday kullu noqdaan u fahantaa waxaan ka hadlaya haddu ilaahay yiraahdo ana am sorry haddaan af soomaali ku dhahaynin iga raalli ahaada waa kana cranberryga waa kana insha Allah snaaga aad ugu fiican yahay taa waxaan dhan isku dardarto ayaa ilmaha siinaysaa snaak adiga marka haddaa shaqo aadaysid wax yaraa bac ku ridanaysaa haduu ilaahay yiraahdo kana waa walnut aad ugu fiican yahay marka dad waxaa jiro allergy ku ah maxaa la dhahaa allergy ku ah looska haddaa allergy ku tahay looska ha ku darsan inta bixi iskaga bixi marka insha Allah wakaas wixii dhan saasaan iskugu walaaqaya asaga dhan marka waatana maasha Allah waan isku walaaqay waxa dhan baaquliga waan iska gadiyey baaquliga igu yaraaday kanaan ku gadiyey marka insha Allah waa kana tvga oo kale markaa fadhidid iyo waa snack fiican maasha Allah oo healthina ah oon sokor iyo waxaas lahayn dhaladaana ku shubanaya marka hadba dhala waxaa haysatidaa ku shuban kartaa ama caaga ku daboolan kartaa oo dabool leh haduu ilaahay yiraahdo insha Allah I hope inaad la garaysaan meel walbo joogtaan qeyraan ii rajaynaya and thank you for watching my videos aada umahadsan tihiin insha Allah mar kale iyo isku soo noqosho wacan haduu ilaahay yiraahdo If you don't like, still thumbs up, okay? Subscribe, mashallah. Bye bye. Mwah!